Assalamu alaikum, oui. Allez-y. Assalamu alaikum, shacabka reer Jibuuti dhammaan waan wala salaamay. Intii dibadda joogta, intii dalkii Jibuuti joogta oo dhan dhammaan baan wala salaamay. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelaan aad u soo salaamayaa. Waxaan salaamayaa marwadiisan salaamayaa Khadra Maxamuud Xayid. Shicibka reer Jibuuti, xukuumadda Jibuuti oo dhammaan aad u soo salaamayaa. Salaam qurux badan baan ugu soo salaamayaa. Waxa weeyaan maanta laba kelmadood baan u soo galay dadka mucaaradkan la hadlaya ee dalka. Yaanaan wax yar ka taataabtaan rabaa. Waxa weeyaan hadda deed waanta saan wala ogsoonahay ba horta maanta Jibuuti waa gabagabo. Foodkii baa fooda nagu soo haysa. Waqtigan la joogana wax soo dhigta ma jirto le waxbaan ka qayb galayaa. Marka dadka mucaaradka waxaan ka leeyahay iska joojiya walaalahayo social media-gan aad iska hadlaysiin, habeen dhadhaar aad ku hadlaysiin, waxaa doontid aad ku hadlaysiin, qiime aan lahayn ee wuxuu ku fadhiyaba aan garanayn. Waqtigeygii baa la joogaa, nin teeraanka u soo dhaadhaco maanta foodkii kasoo qayb galayana ma jirto. Mucaarad baan nahayna waad isku sheegaysiin. Mucaaradku markaa anugu wax nagu tilmaamno maanta, maanta ugu dambeysa wax nagu tilmaamno ma garanayno. Marka sida aad ku maqantiinba ku maqnaada dalkana faraha kala baxa. Dalkana habeen iyo dhadhaar aad soo caayisiin, aad caay iyo xumaan aad u soo rakibisiin ma qurux badna, waa laga fiican yahay. Dalkeenu waa nabad, alxamdulilaah. Ilaahay baa nimcad na siiyey. Ilaahay inta kasoo sokeysana madaxweyne fiican baan haysanaa. Na jecel dalka, jecel dalka, maxay ahayday garab jooga habeen iyo dhadhaar, garab jooga dalkiisa jecel. Marka raggan dibadda jooga ee dhukaa ka hadhadlaya ee kolbageed hoosteeda fariisanaya jardin yar intay fariistan kamarada isku qabanayaan la hadlaya, war dalka waxba uma sheegi karisin walaalaayo. Dalka dad baa u nool, rag bay leedahay, raggii baa maanta haysta wadankoogii oo jooga. Haddii aad wax isla haysiin ood foodka maanta doonaysiin inaad kasoo qayb gashiin, welcome. Waqtigaa la joogo maanta waa sagaalkayga, waxay foodku dhici doontaa Abriilsa la sheegayo. Cid kasoo qayb gashana ma jirto waqtigan maanta aan taagannahay. Waayahay, waan garanay nin kastaba akhtiyaar buu leeyahay. Aduuna maxay ahayday uu rabin inuu food kasoo qayb galo. Jibuuti madaxweyne haddaana imano, madaxweynuhu naxadayaa, madaxweynuhu sidan buu na samaynayaa. War waxa weeyaan wax naxadaya ma jirto, maxay ahayday wax noo diideyna ma jirto. Inigaana karti haynin oo teeraanka sida loo soo dhaadhaco aana garanayn. Marka walaalahayo beenta iska daaya, maxay ahayday iska soo dhaadhaca dalkiinii. Waxaad rabtiinna waa diyaar, ina aad ku leedihiinna ma waayeysiin wuxuu Ilaahay noo qoro. Marka waxa weeyaan ceebta ka daaya dalka Jibuuti, ceebta ka daaya, aad ceebeynaysiin habeen iyo dharaar, aad soo caayeysiin ma qurux badna. Haye, marka waa laga fiican yahay taa, anugu waan diidnay. Marka Jibuuti waxaan leenahay jiro joog baan leenahay, Ismaaciilna noo jiro aan noolaado. Yaa maanta Jibuuti say ku dhantahayna waa kaa, Ismaaciil baa la wala jecel yahay, waa la garab joogaa. Waayo Ismaaciil uu ka samaystay ragga mucaaradka, maxaad ka samaysateen inuu cid aad ka samaysateen ma jirto. Social media baad soo fariisinaysa, dalkeenii baad caayisin habeen iyo dharaar. War hadday yaraatii hadday badataba dalka Jibuuti Ilaahay baa intaa u qoray, intuu Ilaahayna siin kareena alxamdulilaah. Haye, marka cayda ka daaya gaal aad u caanad, gaal aad ku cabatiinna waxba ma sheegayo. Waayo dalka Jibuuti waa nimcad, waa geeska Afrika, waa meesha ugu yar, waa meesha ugu nabad jecel. Marka aflagaadada ka daaya gabagabana waa la joogaa. Foodkuna way soo dhowdahay, fooda inagu soo haysaa waa sagaalka Maars, sagaalka Abriil baa la sheegayaa. Hadee haddii aad wax isleysiin hadda soo dhaadhaca teeraanka, haddii kalena waddanka cayda ka daaya. Haye, saa ku maqnaada cid noo baahan, cidna doonaysa ma jirto. Anugu si xilli kastaba madaxweynaha inaan garab joognaa waan u footayn doonaa. Hooyo iyo aab iyo haweenba waan garab joognaa madaxweynaheena. Jiro joog baan leenahay abeen Ismaaciil, anagaa ku jecel. Insha Allah na khair baan ku rajeyn baa qabsanayay. Asalaamu calaykum walaalay, arrinkaa baan kaga baxay, waana soo salaamaya, waana soo dhukanayaa dadkayga qaaliga, dadka sharafta leh. Sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.